waxaa jira aragti kale oo siyaasiyiinta qaar ay aaminsan yihiin oo loogu yeeri karo ultranationalist ama wadaniyiinta xag jirta ah. Kuwaas waxay aaminsan yihiin inay Soomaaliyadii hadda aynu ka warrannay ee dhibaatooyinka ka jira, shan jirkuna uu og yahay, konton jirkuna og yahay, inay yidhaahdaan Soomaaliya kaamil weeye, way hagaagsan tahay, wax waliba waa taam, ee cadow dibadda uun ha laga ilaaliyo, innagoo innaga isku wada maqan oo siyaasaddiinnii ay salka dhigi laadahay. Balse waxaan qirsanahay oo inoo muuqata intiina halkan fadhidaa inaynu u badan nahay in u bisil oo xogogaal u ah oo u soo joogtay haddii aan la helin siyaasad laysla ogol yahay iyo qaran la wada leeyahay oo la wada hadhsado inaan haba yaraato wax horumar la samaynayo. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa hadda inaan dul istaago sababta aan u malaynayo inaan ku habboonahay inaan hoggaamiyo aqalkan sare, anigoo aaminsan aqalkan sare inuu yahay hay'adaha ugu muhiimsan ee looga martigayahay inay xulul u helaan mushkiladihii aynu sheegnay. Waa inaynu ka guurno dhaqanka oranaya madaxweyne la dooranaya oo isagaa dalka oo dhan maanshaynaya oo hagaajinaya ama xukuumadba qabanaysa. Mas-uuliyadda saaran xukuumadda ayaa labada gole ee sharci dejintana saaran. Marka xulusha guud ahaan baa marti laynooga yahay. Walaalayaal, anigu waxbarashadaydii hore culumta siyaasaddan ku soo takhasusay, khaasatan qaybaha dimuqraadiyiinta iyo daldiska, xag shaqo lama unaan soo shaqayn hay-adaha caalamiga ah iyo cilmi baadhista. Waxaan dhowr iyo tobaniyo sano hadda ka shaqaynayay doorar kala duwan. Arrimihii hadda aynu xusnay ee inclusive politics ee siyaasadda loo dhan yahay ayaan doorar kala duwan ka soo shaqaynayay. Ama aan biliiska Soomaaliyeed ka shaqeeyo oo halka aanu ka baaraan degno sidee loo helaa biliis dhowr heera oo bulshada u adeega, waxaan la yiraahdaa federal policing model. Ama aan soo joogo wasaaradda arrimaha gudaha oo ka shaqaynayay sharciyada xasaasiga ah ee doorashooyinka la xidhiidha sharciga xisbiyada ka doorashada iyo amuuraha waxaa la halmaala. Ama aan qayb ka ahaado howlwadeenadii wasaaradda oo markaa ka shaqaynayay yegleelidii maamulada intii dhinnayd, oo ama cadaado aan ka soo shaqeeyo ama hir shabeelle iyo koonfur galbeed markii la aasaasiyay. Waxaan uga gol leeyahay 2015-16 waxaan garwadeen ka ahaa guddi ka kooban 25 wasiiro heer federaal iyo maamul goboleedaba ah oo farsamo oo hogaaminaysay hannaankii doorashada beriga la isku doortay. Sida aad ogsoon tihiin, kuwan dambena guddiyadii doorashooyinka dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 ilaa iyo baydhaba chairman baan ka ahaa. Wasiirka dastuurka, wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda shaqadaba intii aan ka shaqaynayay waxaan si dhow ula socday oo u arkayay carqabadaha siyaasiga ee hortaagan qarandhiska. Waxay taasi iga dhidhaxal siisay inaan helo xirfado muhiim u ah hogaaminta siyaasadeed, khaasatan aqalkan oo kale. Xirfadahaas oo ay ina farayaan dhaqanka wanaagsan ee dowladnimadu, in go'aamada lagu gaadho si wadar ogola, in xulusha iyo waxa markaa laga shaqaynayo looga shaqeeyo si mediation iyo ay ku dhisan, in mataqaanay wixii laga wada xaajoodo. Walaalayaal, khibradaydaas iyo waayaragnimadaas waxay ii saamaxaysaa in haddii uu Ilaahay ii garto idin aad ii codaysaan, aynu si wada jira uga shaqayno arrimaha ina hor yaalla. Waxaan rabaa marka haatan taariikhdayda markaan inta yar idinka warramo inaan dul istaago doorka aqalkan uu qaadan karo. Aqalkani waa aqal ka dambeeyey golaha shacabka, waase aqal door cayiman oo ballaaran uu dastuurku siiyey. Wuu u dhigmaa ee kama hooseeyo hay-adda kale sharci dejinta ee baarlamaanka la isku yiraahdo golaha shacabka. Waa dhardhar ka mid ah, waxaa u gaaray inuu gobollada metelo. Marka aad barbar dhigto sanatarada adduunka ka jira, sanadka ama aqalka sare adduunka ka jira, waxaad moodaa aqalkani inuu ka yari duwan yahay kuwa kale. Waxaad moodaa doorkii la rabay inuu qaato in xoogay mugdiga ku jiro.
ama cilaaqaadkii uu la lahaa golaha shacabka iyo hay-adaha kale dowliga waxay yar muuqataa inay u xadheeyeen. Dabcan waxa la oran karaa waa inta uu ka dambeeyey iyo intii uu ku jiray in la dhiso. Haddii aan dhowr misaal idinla wadaago, Maraykanka budgetka miisaaniyadda iyo magacaabista ambaasadarada iyo saraakiisha silsilada qarankaba sanadku wuu hogaamiyaa. Itoobiyada deriska aynu nahay, sanadkeedu ama aqalkeeda sare wuxuu mas-uul u yahay arrimaha la yiraahdo fiscal federalism ama khayraad wadaagga. Isaga ayaa u qaybiya khayraadka gobollada oo marka arrimahan awood qaybsiga ayaa la xidhiidhaa. Itoobiyana iyo Nigeria iyo South Africa dalalka Afrikaba ku yaalla door weyn buu ka qaataa. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay in dastuurku uu awooddaa siiyey, laakiin xoogay dib u dhac uu ku jiro doorkii uu aqalkani qaadan lahaa. Waxaan idin ballan qaadayaa haddii aad doorataan, Ilaahayna uu halkaa ii calfo, in aynu xaqiijin doonno inagoo wada jirna muujinna doonno doorka uu aqalkani qaadan karo. Walaalayaal, waxaynu ognahay guddiyada baarlamaaniga adduunka ka jira, hay-adaha baarlamaaniga, aqalkani matalaad buuxda kama helo. Shaqaalaha rayidka ee aqalka hadda ka shaqeeya weli ma ay noqon shaqaale rayida oo buuxa oo qayb ka ah shaqaalaha rayidka. Hawlahaas oo dhan wax ka qabad bay u baahan yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado aqalkan sare hawlaha guud ee dib-u-dhiska qaranka halkee buu qayb ka qaadan karaa. Waxaan aaminsanahay wuxuu qayb lixaadla ka qaadan karaa saddexda arrimood ee soo socda. Wuxuu hormuud ka noqon karaa arrimaha federaalaynta Article 54 iyo 44 iyo khayraad wadaagga. Aqalkan ayaa hormuud ka noqon karaa. Wuxuu kaloo hormuud ka noqon karaa arrimaha dimuqraadiyeynta iyo metelaadda. Wuxuu isna hormuud ka noqon karaa dib u eegista dastuurka. Waa saddex arrimood oo isku xidhan oo isku dhafan oo dhammaantood anigu aan si toosa uga soo shaqeeyey inihii aan joogay hay-adaha kala duwan. Haddii aqalkani aanu hormuud u noqon, suurtagal noqon mayso in madaxweyne ama xukuumad markaa joogto keliya lagu daayo. Waxaan qabaa dib u eegistii dastuurka iyo federaalayntiiba weli waxay u dabran yihiin tobaneeyo qodob oo aad ogsoon tihiin in yarna aan idin dulmari doono. Waxaa ka mid a in meel la dhigo maqaamkii magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid a in hanaan Soomaalidu ay isku doorato oo aan xabada laysu guran la helo oo laysla meel dhigo. Waxaa ka mid a in khayraad wadaagii la saxo. Waxaa ka mid a in awood qaybsiga iyo waajibaadka kala duwan ee heerarka kala duwan ee maamulada iyo dowladda federaalka laysla meel dhigo. Doodaasi meesha ugu munaasabsan ee ugu madaxa bannaan ee metelaad sugan lagu haystaa ee laga fulin karaa waa madashan. Aqalkan sare wuxuu noqon karaa aqal hal abuur leh oo hormuud ka noqda qarandhiska iyo siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ku rajo weynahay afarta sano soo socota inaynu wax weyn ka bedelno dowladnimada Soomaaliyeed, khaasatan sharciyadda iyo aasaaska dowladnimada. Marka la helo sharciyad iyo siyaasadda isla ogol yahay, baa laga shaqayn karaa waxyaabaha farsamada ah sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyo dhaaminta. Waxaan ku rajo weynahay haddii hoggaan hagaagsan iyo hal abuurka dhammaantood inagu shar aynu isla helno inuu aqalkani hana qaadi karo, dadka Soomaaliyeedna u adeegi karo. Waa mahadsantiin dhammaantiin.